kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij wareedkeenna qodobada aan idin haynana waxaa ka mid noqon doona golaha wadatashiga qaran oo kulan ku yeeshay aaladda fogaan aragga ee zuumka waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan muuqaalkan in kugu soo gudbin doonaa cali guudlaabe waxa uu ballan qaaday saddex qodob oo ay adag tahay inuu fuliyo faaqidaad ayaan ku samayn doonaa qodobada kale ee aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid noqon doona kulanajiis iyo cabdiraxmaan cabdishakuur oo ku wada sugan magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud iyagoo doonaya in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad wararkii ugu dambeeyey iyo sida uu qoorqoor kuraastaasi xasaasiga u maarayn doona ayaan barnaamij ku falanqayn doonaa wararka kale ee arrimaha soomaalida ka baxsan ee aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ oo boqolaal milyan u kala xukumayso dalalka congo iyo uganda ayaan in kugu soo gudbin doonaa mar kale kulanti wanaagsan saaxiib haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato tubta wararka waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto like garayso share garayso muqaalkan lana wadaagto saaxiibadaada mahadsanid aan ku bilowna ee kulankan oo ay golaha wadatashiga qaran ku yeesheen habka fogaan aragaha ayaa looga hadlay dhammaystirka howlaha doorashooyinka xaaladda amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira dalka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble faahfaahin intaas dheer lagama bixin kulankan ha yeeshee waxaa la rumaysan yahay in golaha ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii doorashada ka hor ay u dhammaan lahayshen 20-ka Febraayo oo kol hore ay u qabatay beesha caalamka sidoo kalena ay ka harsan tahay keliya 15 maalmood xogeeyaha arrimaha dibadda ee maraykanka antonio blinken ayaa 30-dii toddobaadkan waxa uu ku dhawaaqay in maraykanka uu soo saari doono xayiraado la xiriira dhinaca fiisaha oo shakhsiyaad haatan xil haya iyo kuwa horey xilal u soo qabtay saameyn ku yeelan doono blinken ayaa bayaanka uu soo saaray ku yidhi maanta iyadoo ay ku beegan tahay sanad guuridii koowaad ee marka mudaxileedkiisa uu dhammaaday madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan ku dhawaaqayaa fulinta xeerka socdaalka qaranka qaybtiisa ama farqadiisa 212 kaasi oo diidaya in fiise la siiyo shakhsiyaad xilal haya iyo kuwa hore xilal uga soo qabtay soomaaliya kuwaasi oo la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin waxyeelada hannaanka dimuqraadiyadda ayuu yidhi antonio blinken blinken ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan hase ahaatee waxaa la rumaysan yahay in madaxda haatan dowladda federaalk ee soomaaliya iyo madax horay dalkan xilal kala duwan ugu soo qabata uu saameyn ku yeelan doono ayaa horey u sheegay inuu xayiraado la beegsan doono madaxda soomaalida haddii ay doorashada ku dhammaystiri waayaan ka hor 25-ka bishan oo ay naga xigto 10 maalin oo keliya waxaana laga cabsi qabaa inuu soo rogo cunaqabatayna kale oo hor leh markana hirshabeelle hogaamiyaha maamulka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen iyo waxgaradka reer beledweyn ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii ka taagnaa muddadii sanadka ahayd ee sababay in cali guudlaabe uu dhisi waayo xukuumad iyo in beledweyne uu tegi waayo ama in uu xitaa qaban waayo xafladdii calay masaarkiisa ciidan ay madaxtooyada soomaaliya geysay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa kol dhow sababay in uu cali guudlaabe tago magaaladaas iyadoo aysan dhicin wax rabshado ah hadalkii koowaad uu jeediyey cali xuseen guudlaabe markii uu beledweyn ka tegay ayaa ka mid ahaa waxyaabaha furaha u noqday in uu wadahadal la yeesho bulshada magaalada beledweyne gaar ahaan beesha tabashada qabtay inkastoo arrintan muddo laga soo shaqaynayay haddana cali waxa uu sheegay in maalintaas uu diyaar u yahay xalinta tabasho kasta oo ay tahay mid beeleed mid deegaan iyo mid shakhsiyadeed intuba kulan muhiim ah oo ay beledweyne ku yeesheen cali guudlaabe iyo cuqaashii beesha tabashada qabtay ayaa lagu gaaray heshiis buuxa sida uu maamulka faafiyey muuqaallo la sii daayay waxaa ka muuqday odayaasha oo cudurdaar bixinaya kulanka waxa ayna ku bilaabeen raadigelin ay siiyeen madaxweynaha maamulka hirshabeelle intaas kadibna waxaa loo gudbay qodobada muhiimka ah ee salka u ahaa tabashada beesha iyo waxyaabihii keenay kolkii horeba in cali guudlaabe loo diiday in uu ka dego magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan qodobada sida horudhaca ay heshiiska ugu gaareen ayaa waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen ayaa odayaasha tabashada qabtay waxa ay hor dhigeen in caasimada loo soo wareejiyo magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan maadaama jowhar ay qaadatay caasimadii iyo madaxweynihii si markaasi saamiga loogu qaybsado sida odayaasha dhaqanku ay ku doodeen cali guudlaabe kama diidin balse waxaa la sheegay in uusan sifo sharci ahayn ku bixin karin arrinkaasi islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay 3 meelood 2 meel xubnaha baarlamaanka inay u codeeyaan in caasimada hirshabeelle beledweyn ay noqoto taasi oo la aaminsan yahay inuu ka xeeladaystay cali guudlaabe cali waxaa kale oo odayaasha u sheegay in arrintaasi ay kala shaqayn doonaan uuna diyaar u yahay waxaana weliba uu raaciyey in 63 xildhibaan oo ka mida kuwa hirshabeelle ay ka soo jeedaan gobolka hiiraan islamarkaani taasi ay reer hiiraan ka caawinayso si deg deg loogu fuliyo mashruucan
ayuu u sheegay odayaasha Cali Guudlaabe. Odayaashan waxaa la sheegay inay ku qanceen arintaasi sida loo wajahayo isla markaana ay noqoto si baarlamaaniya. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay awoodda hoggaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaabe waxaa lagu xujeeyey in uu awood badan haystay markii uu ahaa hoggaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena beeshiisu haysatay wasaarado muhiim ah, balse haatan uu isagu daaqadda ka saaray sida odayaashu ay sheegeen. Qodobka saddexaad ee Cali Guudlaabe uu ballanqaaday ayaa lagu sheegay in degmooyin cusub loo magacaabo gobolka Hiiraan. Odayaashu waxay Cali Guudlaabe ka dalbadeen in degmooyin cusub la siiyo ama kuwa la magacaabay xilligii Cali Cabdullaahi Cusubla uu sharciyadooda si baarlamaaniya ku siiyo. Waxaa la sheegay in Cali Guudlaabe aqbalay qodobkaas isagoo xusay inay jiraan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyaguna miiska saaran uuna isku dari doono, sidaasna uu baarlamaanka ugu gudbin doono si looga dhigo degmooyin rasmi ama loo aqoonsaday. Waxaa kaloo kulankan lagu soo hadal qaaday in kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan in doorashadooda si hufan oo cadaaladda iyadana ku dhacdo, taasi oo odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan aad uga qanceen sida wararku ay sheegayaan. Qodobada ugu muhiimsan ee Cali Guudlaabe la hordhigay ayaa intaasi ka koobnaa. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in ay adag tahay sidii uu ku meel marin lahaa Cali Guudlaabe Xuseen saddexdaasi qodob oo iyaguba ah kuwa xasaasiya. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kulanajiis oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay haatan ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana la aaminsan yahay in mid kastaahu uu doonayo sidii uga mid noqon lahaa xildhibaanada 11 ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdullaahi Kulane oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray Dhuusamareeb gobolka Galgaduud iyagoo oo raadinaya kuraas baarlamaan. Labadan nin ayaa siyaasadda aad uga kala foga, waxaana u dhexaysa cadaawad weyn oo dhinac waliba ah, balse waxaa kulmiyey in ay Dhuusamareeb wada tagaan waa kuraas halkaasi ay doonayaan in ay ka soo galaan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdullaahi Kulane oo ka yimid dhinaca Cabid Waaq ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ku soo dhaweeyey ciidamo iyo gaadiid tirabeela oo ay ku jiraan kuwa dagaalka, waxaana laga dejiyey magaalada isagoo u tartamaya kursi beeshiisu ay leedahay, sumadiisuna tahay hob 4. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna waxaa garoonka magaalada Dhuusamareeb ku soo dhaweeyey siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo dadweyne fara badan oo uu hogaaminayo duqa Dhuusamareeb, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu doonayaa inuu ku guuleysto kursiga beeshiisa islamarkaana sumadiisu tahay 138. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qoorqoor ayaa la eegayaa sida uu u maareyn doono kuraastan xasaasiga ah ee iyadu taalla magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana jira kuraas kale oo aad u adag oo xubno mucaarad iyo muxaafid ahba uu xifaaltan adag ku dhex mari doona. Ugu dambeyntiina, maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa maanta soo saartay xukun ay dowladda Uganda ku amartay in ay siiso dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo lacaga $100 million oo dollar oo magdhow ah. Lacagtan dalka Uganda lagu xukumay in uu magdhow ahaan u bixiyay ayaa gaaraysa $325 million oo dollarka Mareykanka, waxayna salka ku haysaa dagaalkii cuslaa ee dalalka dariska la ah Congo ku huriyeen dalkaasi sanadii 1990. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ waxay xustay in magdhow la siinayo dalka DRC amaba Congo uu yahay waxyeello dadka iyo hantida dalkaasi ka soo gaartay falkii ay Uganda ku jabisay waajibaadkii caalamiga ahaa ee ka saarnaa dariskeeda oo ciidamo ay u dirtay iyo jabhado hubaysan dalkaasi oo ay ka geysteen xasuuq ba'an. Amarkan magdhowga ah ayaa yimid kadib markii 15 sano maxkamadda qaramada midoobay amaba maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay ku xukuntay xukunkaasi oo ka koobnaa in ka badan 120 bog, waxaana dalka Uganda lagu xukumay in uu bixiyo lacagtaasi tira ahaan gaaraysa $325 million. Lacag hore uu u bixiyey dalka Uganda isla markaana magdhow ahaan uu dhiibay ayaa aad ugu hooseysay codsigii ahaa in ka badan 11 bilyan oo ah magdhow dowladda DRC la guddoonsiiyo. Hase ahaatee, lacagta haraysa ayaa noqonaysa $225 million oo ah magdhowga. Xukunkan ay gaartay maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa imaanaya kadib dagaal dheer oo dhanka sharciga ah oo lagu doonayay in magdhow lagu bixiyo dagaaladii ba'naa ee 1989 ilaa iyo 2003 oo ay ku dhinteen kumanaan qof oo reer Congo ah.